with the best. Another one. Titi Ade. مساكين ثاني اللي يقول عذابك بغى والله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا محمد حسن يوتيوب كاداوني سانوا تيتي عدة نيت سميك القعل وقصر دوادا وكما سنتين ما هو بعد دنيا ذكي جوكتها أنك راح يستوختيقين سيدة عادي لكن كيدنا قصر دوادا موقال عصوب موقال كاو حربا إنا أقوها طلب حلك قادستي شرعي درادة أهي اللي قسمي ريس الوزاري دلك سوماليا حسن علي خير زلالة سوماليا أيا شلي برلمانك سوماليا عد أغليبيد أه كلالابتي كالسوني دي أي هوري أسيان مركي هوربا أيها كالسوني دي سيه هدنا أيها كحيوبي لكن سفيه شلي أي كالسوني دي كسيان وحو سفة سحسن أو شرعيقة وافقسن لكن سفة همانتا اللوغة خادة حلكا واسفة عن شرعي أهين أو وافقسنين شروع ذا يحيرك الدلك ويالا ونقرا صوبتو أجندها بكم أوسنجرين إن حسن علي قير أرنتي سلقا هدلو أما لقا الدوضو أما الله عذيو وحا أجندها الربي إن لوغا هدلو الشرعي الدور شوينك لابدو كون إلا باطن إيكودة إي نظامكاس إي هولاس أيا ددك أوسو حاضرين ددوينا صوماليا نكتو ذا فيلموا أيا كون خطي دد حق قالوا اسكي جيري لكن مالا بدنين واح ليس لقبي ما اهان رون اهانتي شفاها سيما اهان سيفا شرقيا سيدا وضع اكسون نهاي با اسلا بشي لصو نافي جون ايو حسن علي قيري حدي موقف كيسا ان لابد كون كوي لباتنك اي دي عدونتو دورشو حر يحلال لغان فوقان اي واح كستو او قلالاسا سياسة دي اي مد نقالي كيني كرا oo ah in lagu darsado xukuumadda waqti dheer ya la siiyo taasoo uu sheegay in wadanka ay gelin karto xaalad xun marka madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wuxuu u ololeynaya ama u raadinaya in mar kale ay hal sano ama laba sano dawladdiisa loogu daro si wadanka uu u gaaro qof iyo cod doorasho qof iyo cod ah maxayelay madaxweynaha wuxuu dareensan yahay hadii qaab baarlamaaniya marka doorasho loo qabto in uusan soo laaban doonin asiga waana sharci Soomaalida hore loogu bartay ama uu u yaalo in madaxweyne hadii xilkiisa dhamaado uusan ku soo laabanin mar kale marka cabsi uu tida sida uu ka qabo awgeed in xilkiisa markuu dhamaado uusan dib u soo laabanin ayuu wuxuu raadinayaa ama uu doonayaa in xil kororsi ama muddo kororsi uu sameysto ra-iisul wasaare xasan cali qeyre wuu ogolaaday xilka qaadistii baarlamaanka soomaaliya ee kaga qaadan xilka asigoo sheegay in uu u tanaasulayo dadkii soomaaliyeed ee markii horeba uu u adeegay siga hagar la-aanta ahayd marka xasan cali qeyre ayaa wuxuu mar hore sheegay dowladdiisa waxa lagu xasuusan doono in ay tahay in xasan cali qeyre uu bulshada soomaaliyeed hor yimid runtana u sheegay xitaa haddii uu runtaasi ku weyn doono kursigiisa ama shaqadiisa marka marka hore xasan cali qeyre bal ilaa arka markii uu madaxa ka ahaa xafiiska ra-iisul wasaare dalka soomaaliya Soomaali run meerbtay Soomaali madaxe washkax ka qabaan washkax Soomaali been leh u sheeg qofkii been u sheegay i turufo elay abuso dawa gaxba cab laakiin qofka runta iyo cadaalada rabo in uu waafajiyana kaas cadawgood koowaad waay kii laakiin been ku daldalay saaxiibkood iyo walaalkood wadnaha waay amiga de la cara waay amiga de la cara wadnahood maaragtay isbu ku yaala loof camal laakiin qofka runta iyo hal adeega daacadnimadu ku jirto dadka Soomaaliyeed kula dhaqmaayo
xilayn kan balaay qabaa mana laga wado anaga koo waxaa rabnaa dhagax dhufuu ee oo noo sa salaaxaayo oo af macaan iyo yaa wixii rabno noo saxiixaayo laakiin xasan cali qeere wuxuu u shaqeeyey si hufnaan oo hagar la-aana aad baan ugu naxay aniga dad ma taageersan sideedaba aniga tiiti ee dadka badanaa dadka iska taa taageero ma ihi ani qofka iska ma raaci waa fiiriyaa xaaladiis waa la dirsaa waa la socdaa waxaan kala saaraa wixii qalad wixii sax ah maskaxdeedaan kaashadaa maskax islaameed kuma socdo dowladdan dowlad meel fiican u socoto inay tahay waa u jeedi walow anigu aan dhehaynin nabad iyo nololaan ahay ee waxaan ay wada jiraan ahay ay caashi iyo ay batuulaan ahay inkastoon dhehaynin aniga mar walbo waxaan jeclahay qofka sifaha saxda jidka toosan ku socdo niyadan kala socdaa indhahan ka fiiriyaa dhegahan waa ka dhegaystaa laakiin iskama dhihi xasan cali kheyre dowladda farmaajo nabadii lanolaa ahay waa burre waa ma rabi aniga dowladda soomaaliya intaan arkaayay dowladdan dowlad ka fiicneed ani ma isoo marin mana arkin waa la socday xaaladeeda meel fiican wax ku waday hadday kusii socon laheedna waxaa laga yaabi lahaa in hoggaanka uu meel fiican uu ku furto laakiin hadda abuu farmaajo attaxyaatiga isku dhuusi wax badanas wax isku faani jiray ani iyo ra-iisul wasaarahan meel fiicani xaaladeena maroosaa seedi waa beer waaye ee yahay laakilaambe ra-iisul wasaarihii madaxweynihii uu horeeyey oo isla dhammaysanaya xukuumadda soomaaliya iskoorkaasna wuu iska jibiyey meel xun weliba aa loogu jibiyey rikoorka dowladda 3 biloodaa xukuumaddeeda u dhiman tahay iyo ayadaba inay dhacday iyo baarlamaankeeda maxaa meesha yaalaba waa lagu kala guurooyaa cimri dhammaadi ceeb isku sagootii farmaajo cimri dhammaadi as ceeb ku sagootii attaxyaatigus qofkaas ku dhuusiyaa maqli jiray farmaajina attaxyaatigus ku dhuusi haddiis oo xasan cali kheyr as xilka ka qaaday waa ka hoos baxday hana niyeysanin hana ku fikirin sheekada qorisku dhiibka ee 4 sanaba mar qof codka loo qaado madaxweynena halkaas iska naqdo ha ku fikirin in baarlamaanka soomaaliyeed ee xukuumadaada iyo xukunkaaga ay muddo kuugu darto taas dhibaatay horseedi kartaa abuu farmaajo iska ilaali dadkan qaxootinima iyo qaxooha gelini mar kale iyo ceelasha biyaha in isku cuno maxaa la yidhaha booda iyo tiila dhaa maxaa aad eriga cuni jirto waa ilaawi hilmaam hadal ma ku jira dhahdaa soomaalida mar kale ha gelinin iyo in WHO iyo laanqeerta cas iyo maxaa la yidhaha WFB iyo in loo waco mar kale ha ku kalifin dalkan xilkaad isku dhammaado doorashadii hal qof iyo cod waa ku guul dareysatay haddana baarlamaanteeri ilaa loo celiya buu sheekadii awood qeybsiga leh aa loo laabta maamul goboleedyada iyo hawshii aa la soo qabto sidii daraad oo xasan sheekh maxamuud askuugu dhiibi sharafta laheed sheekh shariifna askuugu dhiibi xasan sheekh maxamuud adigana ugu wareeji qofka kale oo imaan doono haddiis nasiibka kuu saamaxone mar kale wa soo laaba kartaa laakiin ha isku dayin waa lagaaga digaa taas digtoonow ka qabaan ku dhaha sheekadaas sibiqiya kuu gelin arintaas sibiqiya kuu gelin ha dhoodine waxawaaye inaa oosid iyo kugu noqonin dalka soomaaliya 4 sano doorashaa la qabtaa 4 sano waa dhammaysatay 4 sano soo socota tartan haddii tartanka lagaaga guulaystana mininkaaga iska aad intaas waa warka laakiin haba ku fikirin hana isdhihin mar kale waqti ha lagugu daro mursal iyo xildhibaanadan waxaan leeyahay meelihii doorashadu aada jirteen weji wanaagsan haddaba kasoo samaysta ha isku dayina in waddankan dib u celisiin iyo sheeka helee kalaam bay ah annaga muran iyo dhibaata diyaar ma unii waa kasoo daalni soomaalida daal daal waa dhammaaday haraaday u dhimanoosaa marka sheekadan hala joojiyo xasan cali kheyrin waxaan leeyahay bedelkaas bedel kheyr qaba allah kuu saalo wallahi nasiibkaaga waqti waa ku guuleysatay wanaag waa qabatay taariikhdana been ma aha ayadaa istilmaami doonto qofkii oo ku dhagro ama ku khiyaameeyo hortiis iska ilaa laakiin adiga wanaagga aad samaysay waa lagaaga hambalyeenayaa
hambalyan kuleenahay isla wasaari ugu wanaagsanaa Soomaali soo martay koo ka malabsan ilaa laga arko wax adigu ku heesto ma jirto.